sidaasan akhrin doona anigoo saaxiibkay hurfacal qeyloona muddo igu dambeysay ku halqabsan doona wuxuu maanta oo kale mudan tahay hurfow suugaan mug weyn iyo meeris gabayn la mariyo oo madan laga tirshay aan mawjadiyo murti la iga qoro oo aan la maqal oo badi maldahan miidoo qurxoon maanta ba tirshay maqalay wallahi maan ku waramo maan yahow godlani maarooyin iyo maahmaahay reeb maskax yahay dihani gabay muunad liyo maansooyin tiri waa maalin weyn oo mudan xasuus mudugay ciyaar bariyay mashxarad heelada macaan maakhiray camiro maan deeqdha sheecaynay ku maalmilgey iyo xornimo mayay oo ku horumarinada nugaalgeed iyo magoo lubax iyo manbixi hoobaan midhaa oo wada macaan ninba maalin buu xilka meertada majaraa haya waa mahad ilaah maasha allah mar haddii dalkii iyadoo mushkilad muran iyo colaad mashaqooyin dhicin ina maxamed gaas madaxweyne laga dhigay mas'uul madaxnimo ningeeye kama maarantee maantaba la yidhi mayelkeeda qabo waa mahad ilaah maasha allah mar haddii haliyey maskaxdii camay mataan looga dhigay waa mahad ilaah maasha allah mar haddii la xulay baarlamaan mug weyn mulkiyeen xilkii mudan oo siciid madaxu ka yahay hadduu maanta ruux mudan yahay ammaan maamuus badnaa xilkas muujiyaha magaciisu galay taariikhda mudan madaxweynihii madaxtooyada dhisay muuqa wacanina maxamed sheekh mandeelaha qarniga waa mahadsan yahay magaciyaha jiro tixdu malaawaal maqaloo ka soco meesha ku dhaafiya maaha arar malmaluuqan oo baydgaamarsho maalaa yacni ah waa meelujeed magdhow kaa rabtee madaxweynahan maamuusayow mataanihii isxigay ee maamulka ku midoobay shalay milalkaa dhex yaal midda weeye noqo mudulgeedu waa midigta isku saar dadkan aad mateli aad madax u tahay maalqabeenna ladan maaha ee ogow shilin aad miskiin ka maroojisay hooyo milic fadhida rag maroorsadiya maanlaawayaal kelimaalayaal kumamaa jireen ragga macasha weyn ee micda dheer ha ka dhigan marxiis madaxweynahan maamuusayow maalweecsadaha maatada dhacaha cabdi ow maxbuus oo mari sharciga maskan ubadka jara musuq maasuqa cabdo mooraduug oo meel ku aas xil ninkii mulkiyay ismaanada amarada u tole maatada dayacan moogsiiyo dhahamala bay cabbaan mililada bulshada marakaagadada maskax kuguma tara meel daran ku dhigay iyo magacuyaal moos baan ku yidhi igu markuu madaxweyne noqonaya inta la socotaay waa yeesmaanay noqdaan badana marka in madaxweynuhu doorto rag haldoora oo ka soo bixi kara maxaa la yiraahdaa xilka ay hayaan ayaan kula dardaarmaya muuq kugu lamaan maran baa jiray mushahaar hasiin maqal kolay ku tahay nimaan maalin celin oo buuxin meel rag baa jira madaxda la socda oo waxba qaban madaxda ay la socdaan bay mushahaar ku qaataan hadduu maqal celin lahaa dee wax dhan bay ahaan lahayd muuq kugu lamaan maran baa jiray mushahaar hasiin maqal kolay ku tahay nimaan maalin celin oo buuxin meel nimaan meel ka tegin madashuu ku koray martiyuu ku noqon maadaama uu la wadaaga magac reer meel fogdega hadduu reer markood yahay miduu ku nool yuu noqon madluun murugada kulada madaxweynahan maamuusayow maandeeqda dhacan maqan raadiyaha ku maciinsadiyo ruux muuminoo magansaday arlida ruux muuminoo magansaday arlada ha ku gadan milyuun hana noqon malgaha mijaxaabiyaha magan iibsadaha gumaystaha madow u mashxarada iyo malaal geesiyada mudug iyo nugaal murcaanyo barig iyo maakhirkoos ka mustaafurshaha maqaliya u dira mas adhiis fadhiyo oo madaxa jira madaxweynahan maamuusayow nabad baa macaan colaad baa mugdile nabi maxamed baa mar xadiis ku yidhi sallallahu alayhi wasallam nabi maxamed baa mar xadiis ku yidhi hadday laba muslin ismuquuniyaan midi uu mid dilo naar bay mutaan mana kala hadhaan aniguna macnaha aan muujiye muranada ka jira mudug iyo sanaag iyo marinka sool muslin yuu ku dhiman dadku waa mid qura mataaniya walaal kala maarmi karin meel kala tegayna maslaxada ka tali madaxweynahan maamuusayow waxa aan marnaba meel wada gelayn midnimaan rabaa misna ehel quriya hal magaalo oo muslim wada degaan kala muusaya laba maamul oo isku muuqataa waa maandare adiga iyo galmudug isku raaca meel madaxweynahan maamuusayow madaxda fadhida muqdisho adiga madaxweyneyuu nin munaafiq iyo mujrim tuuga iyo malafsada geeyiga mijin siista iyo midnimadu nimay malagiisa tahay ma la sidin dhexgelin madaxweynahan maamuusayow nin ku maagay oo ku mucaarida mid ayuu ku taray adiga ka maqnaa maskaxdaadu talo ay maaxato miisaaman oo miisa la timid ninka maya ku yidhi maqaltiisa eeg hadday tahay macquul marxabiya guddoon adna meel ku dhege macangaga noqon madaxweynahan maamuusayow mala waa dembiye hadduu jiro maxbuus maraglii la xidhay soo saar maxkamad oo yuumanaxe
garta madax ka noqon sharcigana matelin magan yay u noqon dhiigmiiratada malafsado murugsada guntiyo maatadu dalaal madaxweynahan maamuusayow haddaan mahasanayn muddo aamusnayn miyir doorsanayn maantaba kacnoo mitid baanu nahay mabda iyo ujeed ka midaysan oo majara ahayee wax ma garata iyo maangaabiyo iyo hanamoodin maxasninba maalin dego madaxweynahan maamuusayow ha maroorsan tolaha ma jeeran qoys ha maciinsan reer ha macaashin keli ha muraadsan oo maqal hayga furan anoo kuu macaanahay muudsan gebi ha maxbuusin ruux maya taada yidhi madaxweynahan maamuusayow masallaha haddaad dhigi karin magool milicdaan fadhiyaha ka raagdin magac oo musawiro iyo hayga duubin muuqgala miidhiyaha midna laygu tarin madaxdu waxay booqdaan dad barakacay iyo dad dhibaataysan dee booqashadu waxtar maaha dee araggu waxtar maaha laakiin muuqaalkaa la duubayaa haddaan waxba la isugu tirayn maxaad iiga duubaysaa cawradayda iyo ceebtayda adduunyada ugu bandhigaysa madaxweynahan maamuusayow masallaha haddaad dhigi karin magool milicdaan fadhiyaha ka raadin magac oo musawiriyaha iga duubin muuqgala miidhiyaha midna laygu tarin anigaa mudhoo dhaxan bay murtee anigaa mudhoo dhaxan bay murtee haddii aanad maro ima quurin karin muskan aan ka galo mahigaanka iyo maygii ufada cagta hayga marin mudul aan ka galo oon madaxa dhigo adoon ii mudayn madaxweynahan maamuusaynow madaxweyneyey marmarsiiye helin macdan dhoofsatada suuqyada madow ku macaasho iyo maraakiibtan sida sunta maanacee badda mayracee mariyee gurtee maxastii afxiray nin muwaadin oo malaay dabad ku nool manficii arlada marti uga noqon nin masuuri iyo maarsay ka yimid cadowgaana miray nin mustaafirsho baddan uu maxlalay ka mamnuuca oo noqon mowqif adag madaxweynahan maamuusayow maatada inay ku muquuniyaan muruqiyo itaal muftiyada inay masjid kala baxaan rag maraykan uu ku masruufo oo magac BSland iyagana maqleen Missouri iyo Massachusetts baa dhulka moodaysaan muslim inaynu nahay madaxweynahan maamuusayno muslim inaynu nahay muran kuma jiree haynagu dhexmilin mashaqada carbeed muslimnimada iyo carabnimadu waa kala laba nooc muslim inaynu nahay madaxweynahan maamuusayo muslim inaynu nahay muran kuma jiree haynagu dhexmilin mashaqada carbeed marsaha iga gadin ha kireen madaar marsaha iga gadin ha kireen madaar miigii ka kaca malyan yaman ku dilo iyaguna markood madaafiic la dhicin maatada ku nool murcaanya bari ilaan ridday leedahay madaxweyne shalay kelmadda madaxweynahan ka hay madaxweyne shalay waataad masraca macshir weyn ka tiri Puntland marwiya gabadh muunad loo marla arago oo afku madow yahay madag tahay dhax iyo waa muuqurxoon ay mehersadaan nimanaan mudnayn madaxweyne shalay waataad masraxa macshir weyn ka tiri Puntland marwiya gabadh muunad loo marla arago oo afku madow yahay madag tahay dhaxdiyo waa muuqurxoon ay mehersadaan nimanaan mudnayn maanta baadaa mulkiye daryeel mahadhiyo ka dhowr murugeeya ciil gabadha adaa guursadee saad u dhaqaysid madaxweyne say maahay tidhi mahurtada haween meher baa xidhoo mudaniya hadduu nina yahay mas-uul qowl baa matala aniguna macnaha aan muujiye meel mari waxaad madaxweyne tidhi ballankaad milyuun jeer madal ka tidhi yuu kaa murgocan hadalkuna marnaba madadaalo been maadaysi noqon iyo meel ku gaadh waxaasaan qabanayaa wax kursiga lagu gaadho yaanay kaa noqon madaxweynahan maamuusayow muddadaad kursiga ku macsuumantee maandhow arlada madaxaad ka tahay ma guurtadu waxay magacaaga gelin meeshaad adigu ka mutaysatee intaad maalin kale ka masuugi lahayd milicsiga dambe iyo meertadu halkay kugu muujisiyo maqan waxay ku odhan dhaxal muunad loo maatadu gadaalkaa mahadiyaan sooyaal milgele taariikh macaan maamuus la reeb wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu